بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركم مدح ديسي وزيرك وزارة دهور ومارينتا مالقاشيك يوار الشدها يسومالان عبدالله عبدالرحمن آر عياوان باباحيكو بلده بريه يسومالان يغو او كورمير يين دين دين كسو سومين دوان مالقاشيك يوار الشدها اكتيرك بلده سي وعيد المكدب الدميسك يسومالي لانا يامانتا بغتي يقوري ودبكاك عيوكي لحافظ حواده كاسيه وانو كدلان خسارة نفاذ. دولدو سي دقمدة سلاح لئي قبل كمرودو تيع يا بناي سيقار كم إذا ودو ينا حرين جيد كجران واقع إيو تين كلو يقانو مامولك دولدو خوسي دقمدة أحمد دقع يا ودى بناين كسمي حافظها مصالها يا بركة إيه دقمدة أحمد دقع جان قفا يا كوردين تين كبادنا فرطان قفنا واي كوردا وعمين كدي مركي قارين نوعا أحرقادة أهل تشيرزي ميل أداد بدنيه أي كودوغينيين حسديميد غوبالكا ويسكونسين أدالكا مريكنكا دولة دشينو ونوحا يكودا واغدي إن أي ديارو تهي إن أي لشاقيسو حبنها أرولكا إيش يعني كاديسان كونفورتا بري إيش يا إسي غوبالكو ونغضو ميدكا مدح بنان نوكلياركا intaas digi si yar warka madaxdiisa haatan waxa u diyaar garowdan warkii oo fiksan wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Soomaaliland Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa oo ambabaxay gobolada bari ee Soomaaliland iyagoo kormeer yeendheen ku soo sameyn doona maalgashiga iyo warshadaha ka jira goboladaasi. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in safarkoodu uu ku saabsan yahay sida ay u soo indhayn lahaayeen xaaladda maalgashi iyo warshadaha ee gobolada bari ee Soomaaliland. Waxaana uu tilmaamay in kormeerkan oo kale ay ka soo sameeyeen galbeedka Soomaaliland. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyay in kooxda ku weheranaysay kormeerkan ay isugu jirto koox soo ururin doonta xogta warshadaha iyo heerka wax soo saarkooda iyo kooxo kale oo ka samayn doonta filim documentary ah oo ay soo saari doonaan marka ay dhammaato shaqadu. Wasiirku waxa kale oo uu intaasi ku daray in ay ka go'aan qaadan doonaan xogta ka soo baxda kormeerkaasi taasi oo ka turjumi doonta heerka wax soo saar ee warshadaheenna iyo xaaladda maalgashi ee Soomaaliland. ciidanka demiska ee Soomaaliland ayaa maanta baqtiyay guri uu dabka kacay xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa kaasi oo aanu ka dhalin wax khasaare nafeeda. Taliyaha ciidanka demiska Soomaaliland sareeya guuto Axmed Xasan Sawaaxiri oo qayb ka ahaa gurmadka ayaa sheegay in aan wax khasaare nafeeda ahi ka dhalan dabkaasi laakiin ay bas beereen labadii guri ee uu dabku ka kacay kuwaasi oo ahaa buul iyo jingad. waxaana taliyaha ciidanka dabdamiska uu sheegay in labadan guri ay xidhnaayeen markii dabku ka kacay isla markaana ay ciidanka dabdamisku ay ka soo badbaadiyeen laba carruur ah oo dusha lagaga xidhay mid ka mid a guryahaasi. taliyaha ciidanka dabdamisku waxa uu ugu baaqay bulshada in aana carruurta lagu xidhin guryaha taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay khatar weyn. waxaanu sheegay in dabku uu kaco xilliyada ay dabayluhu jiraan ee aan waalidku joogin guryaha. qaar ka mid a dadkii goobjooga ahaa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dabku uu marka hore ee ka kacay ee buulka isla markaana irbiriqsiya gudahooda uu ku gaadhay ee guriga kale. waxaana ay xuseen in dabkaasi uu khatar weyn ee geliyey laba carruur ah oo guriga dhakada lagaga sii xidhay kuwaasi oo ciidanka dabdamisku ay markii dambe ka jebiyeen albaabka. maamulka dowladda hoose ee degmada axmed dhagax ayaa wada banaan ka sameeyey xaafadaha masallaha iyo barka ee degmadaasi. waxaana hoggaaminaya howlgalkaasi lagu baneynayay wadooyinka guddoomiyaha degmada axmed dhagax ee caasimada hargeysa maxamed daawuud cige. maamulka dowladda hoose ee degmada axmed dhagax waxaanay sheegeen in howlgalkan lagu nadiifinayo wadooyinka uu xidhay geedka garanwaagu. waxaana ay ugu baaqeen bulsho weynta ku dhaqan degmadaasi inay ka qayb noqdaan dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamay iyo geedka garanwaagu oo ay sheegeen inuu dhib weyn ku hayo magaalada iyo guud ahaanba isku codka Soomaaliland. geesta kale waxa ay ku dudareen bulshada inay ka taxadiraan qashinka iyo gudaafada dhiga goobaha caamka ah oo ay sheegeen inay dhibaato weyn ka dhalanayso taasi oo khatar gelin karta badqabka guud ee bulshada.
dowladda hoose ee degmada salaxley ee gobolka maroodijaac ayaa iyaduna dhankeeda banaysay qaar ka mida wadooyinka ay xidheen ee geedadka garanwaaga iyo tiinka loo yaqaano. xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada salaxley muxidiin cabdilaahi axmed ayaa sheegay in ololahan ay ku banaynayaan jidadkii xidhnaa ee ay gooyeen garanwaaga iyo tiinku, isagoo xusay inay banayn doonaan waddo kasta oo muhiim u ah isku socodka bulshada degmada salaxley. waxaana uu ugu baaqay ee dadka inay ilaashadaan wadooyinka ka hor inta aanay dhurtu ku bixin. qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada salaxle ayaa dhankooga sheegay iyanaha in dowladda hoose ahaana ay ku dadaalayaan sidii wax looga qaban lahaa kaabayaasha bulshada ee ay ugu horreeyaan wadooyinku, iyaga oo xusay in ay kaalin weyn ay ka qaataan wadooyinku horumarka bulshada. taliyaha ciidanka booliiska ee degmada salaxle ayaa isna sheegay in wadooyinkiina ay baneeyeen ay muhiim u ahaayeen isku socodka degmada, waxaana ay ugu baaqeen in laga taxadiro islamarkaana inta uu yar yahay la jaro geedka garanwaaga oo uu tilmaamay inuu xawli ku socdo, islamar ahaantana uu ka xidhay dhul ballaadhan muddo kooban. halku warkaas idinka imanayana waa radio Hargeysa, codka jamhuuriyadda Soomaaliland. shan qof ayaa ku dhintay, in ka badan 40 qofna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nooca xarragada ah la jiirsiiyey meel dad badani ay ku dhiganayeen xustiimeed gobolka Wisconsin ee dalkaasi Mareykanka. warkan oo ay soo tebisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ilaa hadda aanay caddayn in weerarkan lala xiriiriyo argagixiso. madaxa booliska ee gobolka Wisconsin han ayaa wariyaasha u sheegay in qofkii falkan geystay la qabtay islamarkaana uu xidhan yahay, halka baabuurkii uu wadayna booliisku hadda ay gacanta ku hayaan. muuqaal ee la soo geliyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay gaadhiga dhibaatada geystay oo xawaare aada u sarreeya ku socda, isla markaana dhex qaadaya meel dadku aada ugu badan yihiin oo xustiineed ee uu ka dhacayay, halka dadka qaarna ay hareeraha waddada uga yaaceen si ay uga badbaadaan khatarta baabuurka. sanadkii 2015 afar qof ayaa ku dhintay, 46 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii haweeney ay baabuur la dhex qaaday dad meel fagaaro ah ku daawanayay kubadda gobolka Oklahoma ee dalkaasi Mareykanka. dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in ay lala shaqeyso xubnaha ururka ASEAN ee ka dhisan koonfurta bari Asia si gobolku uu u noqdo mid ka madax bannaan nukliyeerka. dalabka Shiinuhu uu ku doonayo in la helo gobol ka madhan hubka nukliyeerka ayaa imanaya iyadoo ay dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanku ay ku xoojinayaan dalalka ay xulafada la leeyihiin ee Australia maraakiibta gujisyada ah oo ku hubaysan madaxda nukliyeerka. madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa ku dhawaaqay aasaaska ururka ka hortagaya in dalalka gobolku ay haystaan amaba ay samaystaan quwadda atomikada. Pakistan ayaa iyaduna si weyn uga falcelisay hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya, kaasi oo tilmaamayay in Hindiya ay weerar military ku soo qaadi doonto dalka Pakistan. wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Pakistan ayaa si cara leh uga jawaabtay hadalkaasi, waxaana ku sheegtay mid aanay mas-uuliyadii ku jirin islamarkaana hurin karaa colaadda labada dal ee dhex marta. wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya ayaa wacad ku maray in dalkiisu qaadi doono howlgallo military oo ay ugu tallaabayaan xuduudda labada dal haddii ay Pakistan ku kacdo arrimo amni darraa. dalalka Pakistan iyo Hindiya oo labaduba haysta hubka wax gumaada ee nukliyeerka ayaa waxaa dhex maray saddex dagaal oo waaweyn laga soo bilaabo xilligii ay xorriyadda ka qaateen dowladda Ingiriiska sanadkii 1947-kii. warkii waa ka dhegeysanaysa radio Hargeysa, codka jamhuuriyadda Soomaaliland. kheyrteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga dhegeysanaya, intaasi ayuu ku dhan yahay. waa ku mahadsantiin qadarka dhegihiina qaaligaana siisan ay kula socoteen warka idaacadda radio Hargeysa. warka maantana waxaa soo saara ka ahaa Cabdikariin Guunje iyo Cabdiraxmaan Yaasiin. haatanna ku soo dhawaada faallada warka.